مناسبة لغو سو أفميرا يي قادة شادة كار كوحد بحياش كوميشن كدورشوين كجمورد سومالي لان أيا مانتا كقبسون تهوتيل سو إيه مغالة دا بورما وحانا قوبچو كا ها مامل كهير قبول يهير دغمو سلادين بروفسير رادة شامعة دا عمود أسحابتا سدح دا حسب قران إيه جمورد سومالي لان يي ولي با كوموشن كدورشوين كقران كا وحانا وغورين مدا شاسي كا هالي دوقة دغمو دا بورما محمد حسين ميران يك برسابك قبل كاوذل مصطفى عبد الشين وحيرا وإلهي مهدي مرهدي هاوشي قرنك إكار بحنتا قبل كاوضل أي ما تسوق بقبودي وصدي أي نهمني إيادو أي نهينا في هردين أي نوغد مات وهاول قرنك وقب صنطي وانا ميداي كو أمانيين كمشين كقرنكو ee masuuliyiinta heer qaran iyo heer gobolba ee say u dhacday runtii waa si aan aad ugu faraxsanahay hadaan lahayn masuuliyiinta gobolka aad baan ugu mahadcelinayna komishanka ee ahaa ardayda jaamacadda cadow ee komishanka wuxuu yiri hadii xaram ee gobolka uu lahaa ana xalaadii ee maanta magaalooyinka ay booli aan lahayn jid ahaan lahayn jaamacadda cadow ay noqonayaan runa ay noqonayaan runa waxa weeye jidkiisa kala gobolka waa ku faanaarti waxaan aaminsanahay sumcada ballaarka iyo maanta populationka goobta jooga inay aabo tahay hooyo u tahay jaamacadda cabdi baraansanahay si aynu u soo jeedano maskaxda iyo maanka iyo qalbiga nurasciid waa inay ku xisaabtamaan goobka aw sidaa daraaddeed aanu jeedina intii kaarka qaatay inay idin saagran dalkiina dhibataan si aynu dadka ula qaybsano gestada iyaguna waxa hadalada iska daba qaatay asxaabta saddexda xisb qaran waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka iyo police-ka ee ka soo qayb qaatay ilaalinta iyo sugidda amniga ee goobii ay ka socoto kaadheentu waxaan rajaynayaa gobollada kale ee Soomaaliland in sidaa uu qaran u qabatay ay uga soo baxeen hawshaydii ay uga soo bixi doonaan si Soomaaliland ay guul u gaadho hooyga aqoonta waa hooyga soo saara maskaxda Soomaaliland maanta ka talisa waa hooyga la isaga yimaado afarta koone ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa lagu qaloon waa hooyga edaabta ixtiraamka iyo akhlaaqda waana ku soo celinaya waa hooyga waxbarashada soo saara dad kaalibirkooda fikirku uu aad u sarreeyo salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland iyo gudoomiyaha jaamacadda Cabdi Professor Salaaman Axmed Guuleed iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen jaamacadda Cabdi waxa ku bogaadinaya komishanka doorashooyinka heer kastaba hayo joogan degmo gobol iyo qaranba iyo hawlwadanada la shaqeeyay waa joogtii horeysay in ilaa imka runtii waxaan oranayaa waa personal qiimeyntayda komishanka wanaagsan ee dalka Soomaaliland dad isku kalsoon oo iyagu sirtooda haysan sare ka baxayn wada tashi ah afku wada hadlaya leedahay ma aayad qoray wada akhristeen gebigood baskii afku qoray wada hadlaya oo runtii aan khilaaf dhexdooda soo marin aad iyo aad ayay u ammaanayihiin ardayda Cabdi iyo shaqaalaha kale la shaqeeyay waa ammaanayihiin intaa urnahay wax qaylo ah iyo wax buuq ka yaraya taalma maqal waxaan filayaa ama aan ku qorbeen yahay in biyihii weydii soo korortay ay maanta gacanta ku hayaan warbixinteeda iyo warkeegaba komishanka qaranka iyo degmada iyo gobolkaba aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa haddii aad shalay arrintu hawsha ay bilowahay maantana haday soo gabagabowday runtii aad baan ugu bogaadinaynaa saaxiibkiina u gudateen runtii waa nagu mahadnaqayna oon ka markhaati ahay in sidoo ugu quruxda badnayd uga dhacday gobolka Awdal aniga oo aan dhanna ka eegaynin waxaan leeyahay sidoo ugu wanaagsanayd ban marag iyo markhaati uga ahay in gobolka Awdal uga dhacday waxa soo gunaanaday munaasabadaasi komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo sheegay inay maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyeen qaybinta oo inoo bilaabatay 29kii bisha afraad
inoona soo gabagabowday 22kii bisha shanaad oo ahayd shalay wax ilaahay loogu mahadnaqo inay si guul ah ay noogu soo dhammaatay oo nabadgelyo ah oo farxad leh oo sida ay noogu talagalay ah inay noogu soo dhammaato maanta waa farxad dhammaan qaran oo dhan taala farxad bay noogu dhammaatay siday noogu talagalayna way noogu dhammaatay waxaynu sheegnay maalintii 126 goobood inuu gobolkani leeyahay 126 gooboodba si wanaagsan ayay uga dhacday kaadh qaybintu waxaanay soo xarootay ilaa xalay kowdiiyo barhkii way socdeen waxaa runtii haddii cidikuun dhil uu ammaan leedahay inay shaqadaasi qabsoontana waxaa iska leh ardayda jaamacadda cabud waxaa iska leh ardayda jaamacadda cabud markaynu taa leenahay waxaan filayaa waa sanadkii 8aad maalin horena waa sheegay waa sanadkii 8aad ee ku soo noqnoqonaya uun hawl la mid ah ama kaadh bedelkii koowaad ha noqoto ama tii madaxweyneha ee hore ha noqoto ama tii golaha deegaanka ha noqoto ama tii diiwaangelinta ha noqoto ama maanta oo kaadh qaybintaata ha noqoto intaas oo isku xigtay waxa uu komishanka doorashooyinku adeegsanayay waxay ahayd ardayda jaamacadda cabud maalinka weyn baan la kaftamayay waxaan ku leh haddii ilaahay oo qoraan lahaa inay xarab yeelan lahayd magaalo kasta xarabkeedu cabuud buu ahaan lahaa gobolkana waxaan leenahay sidii gobolkaan ay uga qabsoontay ayuunbay gobol kasta inshaallah biidnillaahi kariim ay uga qabsoonti doontaa laakiinse waxaan isweydiinaynaa talo shaqaalihii wanaagsanaa gobolka laga helay ma laga heli karaa gobolada kale asalaamu calaykum nabad bay ku soo dhammaatay bayhelhabbay ku soo dhammaatay waa la fahmay diiwaangelinta waxay noqonaysaa wixii ama dhintay in laga saaro wixii qaangaaday lagu soo daro way socotay qofka muxuu iibaasaday kaadh buu iibaasaday qarcod buu iibaasaday maanta guul bay ku joognaa halkaa aynu joognana waxaynu ku soo dhammayno maanta ku xidhaynaa guul iyo rayrayn iyo sharaf iyo nidaam inoo qabso ay dhansadoo wasamiixa maxamed cilmi tv ga caalamiga star magaalada boorama